كنتي وعنا ونعكسين درهم تيمبا كنوصل لواد ساعدة ووركب في دمو قضبضة دورك يكون مغلى دونتانا وحي كلي بلشدة كل دقن مقالة عين بقى يا سمية بنا بحل قط هجر يا هشيد سيس فهن أي وذا جلين سومالي لاني توبيا حل بنا ذا جلها الشعب كا يا آخرين تكوبات مرسية هندس الشرعيات كحير كشقة الصومالية إلى لنت يتأكل أنت برك عياشة داود الكواس سوى حين قضبضة وركبكم مغلى دونتانا عاتن لكم سلوا قضبضة سي قضبك لو فافاسن waa taa daawada yaa isku soo noqdo waxaan mar kale hadii aan ku bilaabo bulshada ku dhaqan magaalada Caynaba ayaa waxa ay sameeyeen soo bax lagu taageeray heshiiskiis fahanay wada galeen Somaliland iyo Ethiopia dadweynaha reer Caynaba ee u soo baxay taageerada madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland ee heshiiskii uu ku soo galay magaalada Addis Ababa dadweynaha soo dhaweeyay baan u mahadcelinayaa waxaan leeyahay ilaahay haadi barakee yalla haadi barakee yalla رب العالمين حتى إنه كفى هذا سلنا أقول سجوا إنه كم بدل علينا كانوا لما لما يصدق السلام رع لي سلنا ما إنه كده كم بدل علينا سنا الله هذا إنه نهيت عن سوق الصول ويسكون فيران وثلاثة ودنيا كجودو دل كودا يدين تودي دت كودا الحكومة أي إنه ما تتهاجرنا يا جماعة فرين تاينو درنا وهاوي بيان هاي يكون في الله هذا وجه آيزتان دل كان دت كيرة هوا حكومة دت كيرة هوا صومالي واحد من سلاسل خد كان لسعتين هذا الكاد وحقوس وروري ولا لو يتوب يبدو مدي دليله وحال ودي دنا محيص ما الله رضاه شيء إنه محيص ما الله نجد لسه مريواي ورموح على صومريا نكدت كيس عتك كودورتي مستوى على صومريا كعم الصيدا إلى الله يسل لما بقي النعلة حل ما دورتي كلا على صومريا كعتك كودورتي صوما وحال كلا فريت ودرينا بتك إنك إنك متك ما هذا يقول كم اللي هاي عالك كان ليا كوا هاو تلامينا ولا لاي ويسوا ولا لاي ولا براغ ما يروح عليا لما تغنان في اليوم ولا جهيا في اليوم ولا جدوا ما هذا يقول لك يا قارك ولا ملا دولة دواني عن كي جن ذهب كا اعتراف كان سود دقي مرهدان دلبات دقي وانداي نقد من وداي المهدي فرحة صوت الله وحدا كسي دري واي قدر دارني وارو إذا كايبو دينتا كدارتو كدن بابي ماي موسى دالكوان oo ay ugu horeeyso dawladda xamar iyada waxay kireysay madaarkeedii waa kireysay dekadeedii waa kireysay een halka laga yiraahdo afisyoni oo u dhaxaysa meesha la yiraahdo iyada iyo een xalane waxa degan mareykanka baa degan ingiriiska baa degan faransiiska baa degan jarmalka baa degan 7 kilometer baa laga kireeyay inaga uma fasax qaadanayno dekadeena inaynu magaranayso cidaynu doono ka maalgelino waxaynu ogeyn dibii wal markii aynu dekadeena ka kireeyayna horumarka balaaran aynu ka sameysay inay Soomaaliya qeyrinaysay maanteena tiro weyn ayay ma lamaytaan miyaynu ka aqbalnaa dawladda Soomaaliya inay ugu fasax qaadano dekadeena maya miyaynu ugu fasax qaadano madaaradeena innaga isku tashanayna Soomaan madaxweynaha uu ku maasay Soomaan een اعترافka dawladda Itoobiyaan waxaynu ka rajaynaynaa اعترافka ay ku dhawaaqday in dawladda kale iyaguna ay noogu dhawaaqaan xildhibaanada golaha shacabka xukuumadda federaalka ah Soomaaliya ayaa akhrinta koobad marsiyey hindisa sharciyeedka xeerka shaqada Soomaaliya ilaalinta taakulaynta barakacyaasha wixii dalka u dana number 1 waa shaqaalaha shaqaaluhuna waa muhiim inay xuquuqdooda helaan in aan lagu qabyaaladayn in aan loogu awood sheegan in aan maaragtay lagu takoorin intaba waan qabaa sharci dawladdana qabanaya
شقالها نقبنا هي أين كهليان ما ركتاي حقوق دودة إن لهرو آدي آدي آدمان أسر لوين يا شقاليسين ترنتي مركل شقاليسين أيو شقالها وأنا الله فقوق أدى طبعا وحان أركي ناقفك حتى مركل شقاليسين أيو وحان لغو شقاليسين يا جندر ولغو شقاليسين نمانك قالها هذا انت بضن waxay noo soo yeerinayaan genderka xataa in lagu shaqaaleeyo lab ii dhadig in ma taqaana een same priority la kala siiyo laakin aniga waxaan soo jeedinayaa ka tala ahaan waxaan soo jeedinayaa shaqo walba on board in laga dhigo la soo dhajiyo ayaan soo jeedinayaa safaarada shirkadaha dalkaan ku yaalo anagu u jeednaa waxa keensanayeen kenyaati 150 dollar ama 200 dollar ah dadkeenana waxa lagu leeyahay shaqo aan ahayso dhibaato xog leh dalka ka jirto maxaa idinka go'aana in aad ka soo saartaan in aad ku qasabtaan safaaradaha shirkadaha hadda waxaan tusaale kaaga soo qabanaa dekedda markaan kaaga soo qabto wiilal experience leh oo wax soo barteen for relief soo barteen xamar joogo nin for relief ah waxa laga keenaa Turkiga markaas wuxuu ka shaqeynayaa wadanka adi ma awoodid ina turkiga aadid ee shaqadaas xaq laga siiyo marka waxaan ansixinayna haddana waxaan rabaa inay ansixiyaan nimanka laan dheeriyash ila anaga laan gaabeyshana ma ansixinayna sharigaan maanta maadii wasaaradda shaqada arrimaha bulshada keenayn waa sida loo sheegay shariicad muhiim ah ee qaabka shaqaaleynta xuquuqda shaqaalaha yaani shaqaal xuquuqda shaqaalaha iyo maartay shaqaaleynta waqtiga shaqaal ila shaqeynahay waxa soo dhan iyo xuquuqda dhan wax lagu soo koobi lahaa way marka gudigi arimaha bulshada lagu wareejiyo indis sharciyeedka sharciga ilaalinta iyo taakuleynta dadka barakacyaasha wuxuu ku saleysan yahay dastuurka ku meel gaarka ah iyo shuruucda kale ee dalka iyo sidoo kale shuruucda heshiisada caalamiga ah ee la xiriira arimaha barakacyaasha iyo muwaadiniinta dadkooda dalkoodii hooyo ku soo noqonaya oo ay Soomaaliya dhinac ka tahay sida heshiiskii Kampala ee Midowga Afrika ee dhowrida iyo u gargaarida barakacyaasha 26 November 2019 wasiiradii mid ka mid ah wasiiradii ugu horreeyay uu soo saaray indhis sharciyeedkan waxa kale oo ku saleysan yahay sharciga hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka ee number 2 ee la ansixiyay sanadkii 2016 oo ah hay'ad u xilsaaran una diyaarsan dhaqangelinta sharcigan haddii la ansixiyo horeyna uga bilowday diiwaangelinta iyo u doodidda barakacyaasha goobo badan oo dalka ka mid ah. Maantan oo kale waad ogtihiin waa mabaadi'da guud sidii sharcigan waa muhiim barakacyaashan waa badan yihiin ilaahay dalkeen nabadahan looga dhigo oo barakaca Alla naga joojiyo marka gudigii arrimaha gudaha lagu wareejiyo ogayaha xasaasan faraya marka sharkeen imaanta waa loo xirin yahay aad iyo aad u mahadsantahay magaalada Hargeysa waxaa lagu soo bandhigay buug laga qoray taariikhdii iyo sooyaalkii faneed ee Abwaan Xasan Sheekh Muumin ugu horreyn ilaahay buu mahadnaqaynaa oo dee inaga halkan isugu keenay inoona suurtageliyay buugan oo daabacan oo maanta ka mid ah maktabadda afka Soomaaliga guri kasta gaari doona maktabadaha gaari doona dadka research-ka iyo cilmi baarista ku wada suudaanta ay heli doonaan ay tixraaci doonaan dadka wax qora ay tixraaci doonaan in buuggani maktabadda afka Soomaaliga ku soo biiray waa wax weyn oo ilaahayna waafajiyey inoo fududeeyey mahaddeeda koobaad ilaahay baa leh mahaddeeda labaadna waxaa leh dadkii faraha badnaa ee hawsha igu garab galay waa laga shakiyey goobta maxaa yeelay goobta ismaan soo gaaray soo gaaray Xasan Sheekh Muumin
محكمة جوانكا جاريسين وترامزو شرح كرة دورشة السنة كان إيه دالك مريكنكا عبد الرحمن بغرية أيه نوفا فهنية محكمة سراء إيه دالك مريكنكا أيها شكتين إني دغيسان دون تدعو تاريخي ولغو قوامين دونو إن دونال ترام وترتمكرو مدحتني مده دالك مريكنكا إيه إنكالي قرصور ياشا أيها إسكور راعي إلا قادو رفعانكا مستر ترام ee ka dhanka ah go'aankii gobolka Colorado ee looga saaray doorashada 2024 ee gobolkaasi kiiskan ayaa la dhageysan doonaa bisha soo socota ee February waxaana xukunka uu ka dhaqan gali doonaa dhamaanba dalka Mareykanka dacwooyinka ka socda gobollo badan ayaa doonaya in Donald Trump loo diido isla markaana laga saaro doorashada soo socota ku andacoonaya iyaga oo ku andacoonaya in uu ku lug lahaa kacdoono rabshado watay oo ka dhacay dhismaha dawladda ee Capitol 3 sano ka hor caqabadahan dhanka sharciga ah ee Donald Trump haysta waxay ku xiran yihiin wax ka beddelka dastuurka xilligii dagaaladii sokeeya dalka Mareykanka isla markaana go'aankan ayaa Mr. Trump ka dhigaya mid aan u qalmin inuu isu soo sharaxo doorashada soo socota ee dalka Mareykanka ee la qaban doono dabayaxada sanadkan 2024 daawada intaas waxa ku eeg saacadda warka fiidnimo warkan dhigiisa markal inta hawada dib ugu kulmi doona waxaan kaga tagnaa maanaalada.